xildhibaan maxamuud maxamed dheeg oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu cambaareeyey go'aankii wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee somaliland uu shaqadii iyo mushaharkiiba kaga joojiyey 24 howlwadeen oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee somaliland isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay tallaabadaasi isla markaana sheegay inaan wasiirka warfaafintu awood intaa lagu lahayn inuu tallaabadaasi qaado waxaanu yidhi wixii yuutuubyada iyo telefishoonada aan ka arkayay waxaa ka mid ahaa khadar akulle oo leh digreeta madaxweynaha laygu magacaabay digreeta madaxweynuhu baa meesha kaga tegi karaa jawaabtu wasiirku ugu jawaabay waan dhegaysanayay wuxuu yihi madaxweynuhu ku magacaabay meesha uu ka tegay mid kale la keen marka waa anaa ku weydii kara marka wey madaxweynihii hore hadduu meesha ka tegey wax cusubu maanu saxiixayna saxiixiisii wuu yaallaa nin lamida hunbaana bedeli karaa xaq bay ahayd kelmaddaasi daw ah inanki haddaanu odhanin shaqadii ka tegi maayo sida dadka qaarkii qaar baa kuma doodo ka dacwiyabe oo uu yidhi waan diyaar baan ahay laakiin digreetadii lagu magacaabo kalaan doonaya aan waxay ahayd wax daw ah kelmaddana sax kumay ahayd waxaa kaloo aad ula sii yaabanahay soddon ninka ku dhow oo ugu yaraan soddon sane shaqaynayay wasiir maanta ugu horreysa xil dowladeed oo loo magacaabo oo loo diro meel saddex bilood baa mushaharkiida ka jaray awoodda ayaa siiyay awooddaas xay ka tahay ma boqortooya maba dhici karto shaqaale bermada oo soddon sane soo shaqaynayay nin maanta la qoro xilka loo magacaabay maanta ugu horreyso inuu la soddex weliba wuxuu ku daray waan idin ganaaxay waan ganaaxiisa xoog weyna ganaax haddee waxaa loo yaqaanaa maalmo bila maaha weliba bil maaha ma gaaro awooddaa ma leh waa maalmo manaan filaynin madaxweynuhu inuu inta ka aamusado wasaaradda warfaafinta waxaana weeye ragaan qaranku ka maarmayn haddii shaqada waa la bedelaa qofka haddaad bedeshood xilaalkii ka qaaday inta horta dhow iyo soddonku dhawaadkan ragga xilalka waaweyn ay 4 nin unbay ahaayeen haddaad xilkii ka qaatay dee nin xilka laga qaaday nin cunaa la qabtay ama xaarma dhuus baa la yidhi dee hadel way hadlayaan xeeladi waayeen maxaa u hadasheen deen la yidhaa maaha ilaan xilkii waad ka qaaday wuu hadlay maxaa kaa galay hadalkiisa dee iska dhegayso iskaga sii jeesa adugu inaad tallaabada xigteed qaado markay hadleen ay noqoto saddex bilood baa mushaharkiida ka jaray dee daw maaha wax meesha la egna maaha wax madaxweynuhu intaa ka aamusaadana maaha cabdisamed cali axmed star tv hargeysa